مايرك مقالد القبيلة محمد أمين عمر عبدي أو يوهليان حلي بأنه كتير سن قلها ديغان كا حقايا دولة دهوسي دقمدا مايرك حيغين كا مقالد القبيلة أيا مانتا كورمير كسو مراي وددا لسمها وددا اسكو حدا دوكسيغا سراء قلح يو قدها مقالد أو ديبودس لغو سمين يو اسلامر كاسنا لديغا يو وددا روغ اه اي عصريغا اه وحاوغو هرين الكاسي كا هادلاي حقايا فلين تدولة دهوسي دقمدا القبيلة حلي بأنه كتير سن قلها ديغان كا يسيدو كالي مايرك حيغين كا magalada gabiilay dr abdullahi amulhaana runtii waan ku faraxsanahay in maanta aanu taaganahay goob dad badan oo u badan arday ay mar jireen oo runtii bajajda iyo dadka maraba ay ku dhib kala ku kulmi jireen laakiin maanta alxamdulillahi rabbil alamin waxay noo hirgalay mid ka mid ah rajooyinkii iyo himilooyinkii aanu lahayn ee ahaa in magalada gabiilay noqoto magaalo qurux badan magaalo runtii meel kasta oo la maray laam noqoto taasun ba hirgelinteedii iyo daba socodkeedii ku jirna oo ay socoto wadadii isku xireysay dugsiga sare ee qalax iyo magaalada gabiilay wadadaasi oo ah wada halbawle ah baahi weyn u qabtay bulshada reer gabiilay ee ku dhaqan magaalada gabiilay gaar ahaan xaafadahan laagbaraka iyo wadajir oo iyaga laftoodu kororka magaalada iyo kobaca ay magaaladu sameysay ay maanta qalax iyo magaaladii isgaadheen dadan oo waddo muhiim ah isticmaalkeeda wadadan burbur weyn iyo godad farabadan baa soo gaadhay wadada arday isticmaasho inta badan wax aad u mara wadadan bajaajta aad u marta marka khasaaraha ka imaraya markii la arkay goluhu waxa uu ka wada fadhiistay wadadaasi hawsheeda sii loo geli lahaa oo dhan 2 kilomitr marka intii khasaare ka weyna soo gaadhi lahaa wixii tacab iyo karti lahayo waxa la isugu geeyay wadadan la isugu geeyay insha allahu horumarkuna uu socon doonaa waa mashaariicihii horumarineed ee golaha deegaanka degmada gabeelay ay qaban jireen ama ay u igmanaayeen ay mas-uuliyadeeda ahayd roo nambar 2-gu waxa weeye waa wadooyinka ugu muhiimsan ee degmadu leedahay isticmaalkeeda ama adeegsigeeduna aad iyo aad u ballaadhnaa waxa weeye arday badan isticmaal jirtay iyo muwaadini badan oo kala duwan wadadani waxay ka caawin doontaa socodka degmada guud ahaan iyo socodka ardayda inay si habsami leh u tagaan waxbarashadooda iyo goobahooda wax weyn waxbarasho dhismaha wadadan muhiimka ah muhiimka waa guud ahaan reer gabiilay muhiimka waa ardayda tirada badan ee dugsiga sare ee qalax muhiimka u ah inay magaaladu marka ay dhinacan wadadan u kacdo aynu access u yeelan doono in magaaladu fuusho buuraha oo fiyuga magaaladu inoo qurux bato oo taas oo qorshayaasha golaha deegaankana ku jirta inaan xagga banaanka loo socono magaaladu dhinaca buurahana u kacdo waayo magaaladu marka ay buuraha fuusho ayaa bilicdeedii soo baxaysa waa dhul dhagaxa dildilaaca guryuhu ka sahlan yahay quruxdii magaalada soo saaraysaa marka wadadani waxaasoo dhan ba qayb ka noqonaysaa runtii aad iyo aad bay inaga farxad noogu tahay wadadani tan oo ay marayeen ardaydu dhib ku qabeen iyo bajaajleydu iyo xaafadahan ee wadadani ku taallaba runtii wadooyinku waa horumarka dalka iyo waxa weeyaan degmada iyo ganacsiga iyo bilicda magaalada sidoo kale maxamed aamiin cumar cabdi maayirka magaalada gabiile oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dhismaha wadadani farxad aad iyo aad u qiimo badan bay noo tahay inaynu maanta halkan joogno iyadoo wada rooga la dhigayo wadada tagta qalax oo ah wado runtii aad iyo aad isticmaalkeedu u badan yahay wadadaas waxay ahayd wado hore loo dhigay noocii hore ee wadooyinka oo burbur badani ku yimi burburku intii hore wuxuu ahaa kiilomitirka ayaa sii dhib badnaa kiilomitirka hore ee isku iska askar ilaa guriga boqorka markaa kiilomitirka mar hore waa annagii roog saarnay 2 kiilomitir ee dambana way noo qorshaysnaayeen waxaa markaa timi inay burburkii wadadani sii kordho oo ay timaado inay dhib ku noqoto dadka isticmaalaya wadadan oo isticmaalkeedu aad iyo aad u badan yahay waxa ku yaala wadadan oo mara dadka adeega u doonanaya 3 cisbitaal waaweyn ee magaalada ku yaal cisbitaalka weyn ee gabiilay cisbitaalka dhimirka cisbitaalka TB-da jaamacadda timacadde dugsiga sare qalax marka laga yimaado bulshada ku nool deegaankan ilaa miyiga intaasoo institution oo dadku aroor walba ay adeeg u soo doontaan baa ku yaala daruuri bay noqotay markaa inaan la sii eegan karin wadadan iyo xaaladda ku sugan sikiriya nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka gabiilay masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay
adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121